xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada ceyr gaabo waxaana munaasibadda xuskaasi uu ahayd mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha somalilan ee gobolka sanaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha isuduwayaal xildhibaano iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda maalintani leedahay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka sanaaga master muxiyadiin wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta biyaha maalintii biyaha adduunka innagoo isku baraarujinayna halkudhegeena maanta oo ah biyuhu waa dabiic the water is culture muhiimadeenuna ay tahay maaraj waa waqtiga aynoo bilowdaan xilli roobaadka marka waxaa muhiima inaynu sameyno sidii aynu biyaheenna uga faa'iidaysan lahayn oo lambarwo nolosheenna ah sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwayaal mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka iyo xubno kale oo ku dheeraaday muhiimadda biyuhu u leeyihiin bini aadanka iminka dowladdu iyo maaliyaddu noo diyaarisay wuxuu ahaa tabaabulshe waxaa kaloo jirta bariyoratiga kale ee aanu ku shaqeynayna hadda gobolka sanaag gobolka sool iyo qaybo ka mid a gobolka togdheer inaanu keenno sistamyo biyaha macaaneynaya dhibaatada beeralayda haysataa waxa weeye faham la-aan ka haysata biyaha roobaadka ahi da-aya zamankan haddeer nagu soo beegan oo kale ujeeddadu waxa weeye xuska maalinta biyaha ee adduunka ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye nimcada ilaahay marka u horeysa inaynu ku mahadnaqno wajcalnaa min almaai kulli shayi xay soolama odha waxaynu u baahan nahay kow inaynu helo biyaynu ku filan laba inaynu helo biyo nadiif ah bal dooxooyinka ha dhawoo xidho oo afka ha laga xidho oo balliyada afka ha dhawoo ka xidho mukhtaar cumar muumin oo ah mas-uulka hay-adda keer ee gobolka sanaag ayaa isaguna halkaasi ka sheegay qorshaha uga yaala biyaha maalinta biyahana waxa weeyaan biyuhuna waa nolosheenna kolley hay-ad keer ahaan howlo badanoo biyahana wadnaa hadday tahay waxaa sanadkii dhammaaday ilaa sanadkan aan gobolka ka samaynay ilaa 20 shaalowel oo soolar iyo aan saarnay iyo aan u samaynay taangiyo biyaha ah waxaan kaloo wax ka qabannay ilaa 10 riig baan wax ka qabannay oo annagoo inta badan ku dadaalna biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa iyaguna munaasibaddan xuska ahayd gunaanadkii ka hadlay xoghayayaasha gobolka sanaag iyo degmada ceyr gaabo biyahaas marka waxay inoo leeyihiinde faa'iidooyin badan hadday tahay xag nololeed iyo xagga caafimaadba faa'iida ay inoo leeyihiin biyuhu aynu inagu haysanaa sida la sheegayo way inoo ka yaryihiin biyuhu ma badna waxay u baahan yihiin de sidii loola soo bixi lahaa maanta xuskan aynu u fadhino waa maalintii biyaha adduunka sidaynu halka uga xusayno baa dawrulcaalam oo dhan looga xusayaa in la xusana waa looga maarmi waayo sababtu ku tahay biyuhu waa naftii iyo noloshii waxaana muhiima inaynu biyaha ka faa'iidaysano kuwa cirka ka imanaya iyo kuwa dhulka hoostiisa inoogu kaydsan dhanka kalena waxaa hay-adda caalamiga ee keer oo ka faa'iidaysanaysa xuska maalinta biyaha adduunka ay goob fagaaraha ku kala dirtay in ka badan 300 oo booyadood oo sidaa biyo degdega kuwaasi oo la gaarsiin doono dadka abaaruhu haleeleen ee degmooyinka ceeri gaabo garadag iyo ceelaf weyn madaxa gurmadka deg dega ee hay-adda keer ayaa halkaasi ka warbixiyey deeqda biyaha maanta waxaan isugu nimi iyadoo la xusiyey maalinta biyaha adduunka anoo ku hadlaya magaca hay-adda keer qayb ahaan mashruuca emergency program oo maxay tahay ka qayb qaatay inuu badbaadiyo dadka ay biyo la-aantu haysato oo aan awoodin inay helaanin biyo nadiifa ama biyo ku filan sidaa darteed keer waxay ku deeqday inay dadka gaarsiiso booyado 310 booyadood oo lagu talagalay dadka maaragtay baahida aadka u daran ee biyo la-aantu haysato inay maaragtay ay inta roob ka dhiman in maaragtay ay biyahaas ay ka dhigtaan nolol dhibaatada meesha ka jirto aad baad ugu waraysaan de meel kasta gargaraaco idinkale waxaan leenahay biyahan iyaga noqon faceki u dambeeyey una horeeye ee biyo deg dega oo aan kala goyn baa laydinka rabaan saddexda degmoo ay ka socdaanna waa garadag ceelaf weyn iyo degmada ceer gaabo intaba way ka socdaan biyuhu aad iyo aad bay uga socdaan oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa keer madaxdeeda ka wasaarad ahaan waxaanu mar kasta garab taagan nahay ciddii nagala shaqaynaysa horumarka biyaha furaynaa biyo dhaamistii ay inoo waday hay-adda keer
oo ay ugu deeqday dadweynaha ku nool degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaa guud ahaanba. Biyo dhaamintaas oo xilliyada abaaraha ay adag tahay hay'adda keer waa hay'adda kaliya u soo gurmata dadkeeda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsari, Star TV, magaalada Ceergaabo.